maamulka heer gobolka heer degmo oo horkacay kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Gebli ayaa saaka heerti hore isku soo baxay oo la ay ka nadiifinayaan qashinka magaalada Gebli maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bisha April kuna beegan maalinta loo aasteeyay ololaha nadaafada ayaa guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliland looga soo baxay si qashinka looga nadiifiyo sidoo kale shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay iyo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dalka ee ka hawlgala magaalada Gebli ayaa iyaguna qayb la xalay ka qaadanayay ololaha nadaafada ugu horeena inu eegno bal dadkii halkaasii ka qayb qaadanay oo la nadaafada oo iyagu dareenkooda cabiraya Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxa weeyaan ololahan maanta loo soo baxay waa ku aad iyo aad u sharaf badan ee maamulku noo horseeday anaguna aanu daba socono waxa weeyaan hadaynu sidaa uu ku wadno waxaynu nadiif u dhulkeenu noqonayaa laakiin shaqada yaan maanta lagu dayo waxaa soo dhaweynayna maanta ee nadaafadana oo saakan subaxdii bilowmay waxaanu u mahadnaqayna maayirka isaga maanta isaguna hor socda waxaanu u mahadnaqayna kala xidhiidhada qaranka iyo madax xidhiidhada kala deegaanka nala shaqeynaya ee taliyaha qaybta isaguna aan ka maqnayn fara saabkii gobolka marka waxaan leenahay waxaanu soo dhaweynayna maanta nadaafadana oo soo baxnay saaka assalaamu calaykum waraxmatullaahi qodarkaysa waxa xashiish laga soo saaray jaamacadda maalinta qaran go'dhin isku raaciin la soo ururiyo xashiishka diyaar baan u nahay wax alla wixii horumar keenaya ee laga qayb qaadanayo inay jaamacadda koob ka noqoto arday jaamacaddu maadaama ay iyagu yihiin heerkii ugu sarreeya aqoonta qodobka ay yihiin nadaafaddu waa diinta barkeed nadaafaddu waa diinta barkeed mar hadday diinta barkeed tahayna waxa weeye in la joogteeyo sidii dalkeena iyo dalkeenaba loo nadiifin lahaa gabagabadiina waa kuwan xogooyaha fulinta dowladda hoose degmada Gebli Cabdiraxmaan Nuur Abakar iyo maayarka magaalada Gebli Maxamed Amin Cumar Cabdi iyo barsaabka gobolka Gebli Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo halkaasi iyaguna kala qayb qaadanayeen dadweynaha ololaha nadaafada isla markaasina hadalla halkaasi ka jeediyay maanta waa 7 bisha oo maalintii 7 bisha April oo maalintii loo asteeyay maalinta ololaha nadaafada oo dhammaan guud ahaan Soomaaliland maanta ay ka socoto hawshii ololaha nadaafada oo ay wadaan dhammaan dugwaynaha reer Soomaaliland maanta halka waxaan joognaa oo goob ka mid ah goobaha qashinka laga ururinayo ee magaalada Gebli dugwaynaha reer Gebli si aad iyo aad u wanaagsan ayay uga soo qayb galeen inay maanta ka qayb qaataan ololaha nadaafada halka waxaan ku sugan dadka ugu faraha badan lee jooga waa shaqaalaha dowladda hoose waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose oo maanta iyagoo isku duuban mid cashuur qaadaa mid ka shaqeeya waaxda arrimaha bulshada waaxda howlaha guud waaxda qorsheynta golaha deegaanka xildhibaanada taliyaha qaybta taliyaha saldhigga siduuliyaasha wasaaradaha kala duwan ururada bulshada shirkadaha gaarka loo leeyahay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose iyo shacabka reer Gebliga waxaan ku salaamayaa salaatu wasalaamu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxaynu joognaa maantii xukuumadda Soomaaliland u aasteysay nadaafadda saaka lixdii shaqadii ka bilaabatay Gebli baanu ilaa hadda ku guda jirnaa runtii waan ku hambalyeynayaa xukuumadda maalinta ay u aasteysay guud ahaan qaranka Soomaaliland in qashinka wax laga qabto oo qashinku intu inoo jirunba cudurku inoo jiraa waxaan jeclahay inaan aad ugu mahadceliyo dhammaan dadweynaha reer Gebli sida hagar la'aanta ay ugu soo dareereen hawshan maanta oo lixdii ilaa iminka ay taagan yihiin shaqaalaha dowladda hoose wasaaradaha kala duwan ee gobolka ku yaala dhammaantood shaqaaladooda aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa runtii maanta waa maalin ay xukuumadda dhexe oo hogaamiyihii madaxweyneena axmed maxamed maxamed siraayib ay laamiseen dalka oo dhamma ay ka dhacdo saacad isku mid ah iyo maalin isku mid ay ka dhacdo in lagu baraarugo waxna laga qabto gudaafada ee qashka maanta meel walba yaala in soo aragnay waana arrin runtii u baahnayd in lagu dhaqaaqo sababtoo ah anigii maayarkii maanta markaan wada socday waxaanu isla garanay inaan dhulka hoos weegi jirno markaanu aragnay qashinkan iyo gudaafada meesha tacliimaanta la furay manaha wax ku dhammaanaya maalin keliya maalin keliya waxaanu ku dhammayn karayno gudaafada maaha sidoo kalena waxay hay-adaha dowladdu iyo shaqaalaha dowladdu iyo inta wadaniyiinta ay ururo ay dhammayn karaana maaha waa in dadka reer Gebli oo dhan guri kasta ay ku baraarugsanaadaan shaqadan oo xaafad kasta markay isu timaado ee gudaafada qaadayso in goob cayiman oo loogu talagalay geeyaan waa wariye Cabdikariim Maxamed Cabdi qaamuuska Bulsha TV magaalada Gebli.